su-aasha 495 saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan ahay nin shaqaysta oo bishii qaata $1,000 marka zake ma la iga rabaa haddii jawaabtu ay tahay haa imisa ayaan bixinayaa mishaharka dadku ay qaataan zake ma laga rabaa mise lagama rabo waa mas'ala khilaafiye bayna culamaa waxa loo badan yahay in marka uu soo qaato oo gacantiisa soo galo inayna zaka ku waajibin laakiin markuu mushaarkii gacantaada soo galo laba mid waa inaad isticmaasho xoobaa uusan ka soo harin xoobaa kuma soo harin marka zaka laguuma leh laana xoobaa kuma dhigmin iyo inay wax ku dhigmaan wixii ku dhigmayna sanad u soo wareego adoo haysta isla markaana uu gaaro nisaabkii iyo qadarkii zakadu ku waajibaysay marka waa inaad ka zakayso yani midalan kunka dollar hadii $500 aad biilato $500 la dhigato $500 ba isgaargaadhayo bisha bisheedii markay soo wareegtay lacag fiican ba ku taal lacagta zaka lagu leeyahay laakiin waa inay gaadho qadarkii zakadu kaga waajibaysay oo 85 gram oo dahab ah waa inay suuqa ka goyn karto waa inay saabkii gaadho sanadna u soo wareego tayib hadii la yiraahdo markii sanadku u soo wareego ka zake lacag kasta waqtiga ay ku soo gashay waqtigeedii kalu wqiyay sanad u soo wareegay aan dhaaro midalan bishan hadda ku jirno waa bishii shanad sooma miladi ama waa shacbaan kaba soo qaad bishan mushaharka ku soo galay dhigmay zakadiisu waxay waajibaysaa bishan bisheeda shacbaanteeda zakadii laga rabo soo saasma kii ramadaan ku soo galayna zakadiisu waa ramadaanka kale sooma kii shawaal ku soo galayna zakadiisu waa shawaalka kale bil walba marka ma zakad baad bixin adiga soo kadeed ma saas taradid culimadu waxay leeyihiin wuxuu sameyn karaa ruux xusuusan bil walba zakad u bixinin bisha ugu horeysa qaybta ugu horeysa zakadeedu ay waajibto ayuu kulli kaga wada zakad bixinaya kaliya waxa uu soo galay qayb aan wali zakadoodii la gaarin oo uu zakad ka bixiyay taana waxay noqonaysaa uu zakad la hormariyay wayna banaanta fi sharci zakaan waqtigeedii la gaarin oo aad si hormarisay way banaanta sidaas daraadeed dibiyari waxa ku dhibiyar mushaharkaagi ugu horeeyay zaka ka waajibtay haday shacbaan noqday zakada mushaharaadkaaga oo dhan shacbaan ka dhig waqtiga uu ka zake wixii mushahar ku soo hara iyo wixii kale xoolo aad leedahay xilliga ka wada zake way ku fududahay haddii tiraahdo ma sheekh xoolo aan zakadoodi soo bagelin baad iga qaadaysaa marka waxaan ku leenahay bil walba ka zakee marka adigu kadeed isbaday marka waa ku ka marka hadii ay waqtina sanadna u soo wareego xooluhuna zakadii gaaraan waa laga zakeeynay hadayna waxba u dhigmin oo ayna masruufkiisa iyo biilkiisa waxba ka soo hari waayaana zakal laguma lahaa saasay u badan yihiin culimadu majaamicda fiqiga iyo culimada mucaasiriinta saasay u badan yihiin wallahu aalam